asalaamu alaykum ramatuitabrkaatumlnganyaa meel kastoo dunida nagala socotaan waa maalinimo khamiis ah bisha abrilisanadauqodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaann waxaa kamida dagaal culus oo maanta ka soconaya galbeedka gobolka city kadib weerar dhowr jiha ooay soo qaadeen camfarti maanta xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadaya dagaaladaasi soconaya oo la sheegay inayyihiin kuwo khasaaro badan geystay iyo halka lagu kala sugan yahay ayaan eegi doona guud ahaan dowlaeeganka soomaalida waxauu ku jiraa dagaal lagula jiro kooxaha canfarta waxaana haatan ay u muuqataa in canfarta iyo soomaalidu ay tahay waqhtigii ay kala hadi lahaayeen haddaba wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka city ayaan si faah-faahsan usoo qaadan doonaa adweebedm iyo xogo layaablioo naga soo gaahiya magaalada lasxaanood iyo xarunta gobolka sool iyo xaalada magaaladaasi oo xilligan u muuqata in ay dhinac kale isku gedisay kadibnaiyo jab weyn oo soo fuorsaaray ciidamada s khaatum ee ku sugan gudaha magaaladaasi lasxaanood garaadadu meel kale ayay u jahaysteen islamarkaana waxay qaateen qorsho cusub qodobadaas si, iyo qodobo kaleo faafahsanayed barnaamijka ku maqli doontaan saaxib soo dhawaada aan ku bilowna wararka naga soo gaahaya galbeedka gobolka city ayaa waxay sheegayaan in dagaallo aada culus halkaasi ay saaka dib uga bilowdeen islamarkaana ciidamada liw booliska iyo weliba kooxihii canfarta iyo cid walba oo taageeri karaysa canfarta inay weerar culus kusoo qaadeen saaka aroornimadii hore fadhiisimaha ciidamada liwboliska iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin galbeedka gobolka city aga madaneh iyo weliba agag kaleh oo agow ay ka mid tahay ayaa lagu dagaalamayaa islamarkaana la sheegay in labada ciidan ay guud ahaan halkaasi ku dirirayaan maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aada u xoog badan oo kadhacay galbeedka city ayaa waxaa ciidamada lewboliska deegaanka soomaalida iyo weliba ciidamada deegaanka ee isdifaacida galbeedka city la baxay ayaa halkaasi guula muhiima ka gaahay islamarkaana dhul cusub oo aada u ballaaran ayey gaadheen ciidamada labada dhinac ee dadka deegaanka iyo weliba kuwa lewboliska soomaalida oo iskaashanaya balse canfartii weliwa ay samarilaadahay waxaana ay wadaa weeraro joogta ah oo xilligan waxaa la sheegay in guud ahaanba ay isbahaysi la sameysatay ciidamada wadanka eritria oo ka taageeraya dhanka saanada iyo weliba si toosa ciidamadaasi ooga qayb qaadanaya dagaalkaasi isku qariska ah ee ay dooneyso canfartweyni mar kale ay gudaha ugu soo gasho deegaanka soomaalida ciidamada leoboliska iyagoo jebiyey canfartii oo weliba dilay saraakiishii ugu sarraysay ayaa haddana kama aysan tallaabin xuduudka canfarta iyo soomaalida oo ciidamada ah deegaanka soomaalidu waxa ay qaateen go-aan ah inay ku sugnaadaan xuduudkooda ah kadib markii ay kooxihii canfartaha ka eriyeen inkasta oo weli ay ka maqan yihiin deegaano muhiim ah soomaalida islamarkaana ay canfartu xilligan gacanta ku hayso haddana waxaa la doonayay in wejiga labaad ee dagaalka magaalooyinkaasi lagu aado balse haatan waxaa laga sifeeyey guud ahaan goobihii ay soo galeen maalmihii la soo dhaafay ee aanay ciidamada lewbolisku goobahaasi gaadin guud ahaan ciidamadii lewboliska ahaa meel kale ma jiraan waxaana a gutooyinkii ugu darnaa la geeyey galbeedka gobolkaasi city oo haatan dagaalka ayay ka wada qaybqaadanayaan ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha labada dhinac kala gaaday iyo weliba agaga ah ay ku kala sugan yihiin balse dadka deegaanka ayaa waxaay sheegayaan xoga ah in ciidamada lewbolisku ay saaka ruqaansadeen islamarkaana ay gudaha deegaanka canfartu haatan ka socdaan dagaalada sidoo kale magaalooyinka cundufo iyo caditi o magaalooyin soomaaliyeed ayaa iyaguna dagaalka haatan kusii dhawaanadamganksomaliay doonaaan haatan dagaalka socda in aanu joogsanin ilaa iyo inta magaalooyinkaasi laga xoreynaya islamarkaana ah gudaha deegaanka canfarta magaalooyin kamid ah ay dirirtu kadhacayso oo halkaasi lagu diriri doono balse mar dambe aan degaanka soomaalida lagu murmi dooni wa sida saraakiisha ciidanka oolisku ay haatan qorsheysanaoomaliw canfarta ayaa labaduba haatan waxay u muuqataa in colaadooda ay banaanka keensadeen islamarkaana muddo dheer oo geedaha laysugu gebanayay ayaa haatan bannaanka laysugu tegay waxaana labada dhinac dowladda etoobiya ay umuuqataa inay kor ka fiirsanayso waxa halkaasi ka soconaya iyo weliba sidaa ay labada dhinac haatan dagaaladaasi adka uxugobdan khasaaraha badanna geystay ay u dhexmarayaan balse dowlada etoobiya muddo dheer ayy ku daashay in wadahadal loo qabto islamarkaana ay labada dhinac wadahadalssiiyaan iyadoo mar walba dhanka canfartu ay jebinayaan xabad joojin kasta iyo weliba heshiis kasta oo labada dhinac ay gaaraan dowladda etobiya waxay hatan arkaysaa in ciidamadii canfarta lala kacay oo laga adkaaday waxaana xogana soo gaaa ay sheegaaan in madax sare oo kamid a dowlada federaalk ee dalkaasi etoobia oo adan faarax iyo weliba amed sdaay kamid yihiin ina haatan u guntadeen galbeedka gobolka city oo ay doonayaan in mar kale gobolkaasi aanay ka dhicin colaado iyo weliba barakicin shacabka soomaaliyeeagaasi ku dhaqan oo mudo dheer la dhibaatoonayay kooxahaasi canfartaiyowibaa canfarta cidamisyocdamltrg wadankaasitooia oo halkaasi dhibaatooyin ugu geysan jirayshacabka soomaaliyeed eeasi uda liabooliska ayaa ka samaysanaya saldhigya waaweyn aaggaasi markastana waxa ay u joogaan weerar kasta oo ay soo qaadaan kooxahaasi balse waxaa la daraaseeyey inaanay dhici karaynin weeraro ama dagaallo haddii ciidamada liiabooliska halkaasi la dejiyo oo canfartu aysan marnabo kusoo dhiiran doonin marka dharbaaxooyin dhowr ah ay ku dhacaan oo halkaasi aanay dib dambe ugu soo noqon doonin haatan canfartu waxa ay isku soo dartay ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee kala duwanaa y qabaylada canfarta iyo weliba ciidamadii lewboliska ee deegaankaasi canfarta iyo ciidamadii axmaarada oo sidoo kale ka qaybqaadanaya fano iyo kuwii liibooliska ee axmaaradaba gud ahaan halkaasi ay ku wada sugan yihiin waxaana la dagaalamaya oo keliya ciidamada liibooliska soomaalida iyo weliba ciidamada deegaanka oo iyagu aan sidaasi abaabul fiican u haysanin sikasta xaaladu hata waxaa magaalada jijiye kasoconaya abaabul aa u xoog badan oo la doonayo in deegaanka soomaalida guud ahaanba dagaalkaasi lawadagalo oo canfarta meel laskasoo saaro waaana ukmaasmywalibashacabka degankasomalidua ay haatan goosteen in canfarta cagta la mariyo oo magaalooyinkooda lagu murmo wiii haatan ka dambeeyana caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee canfarta ayaa khatar la gelin doonacidamadaeookuna waxaay sheegeen dagaaladamaanta soconaya inaanay joojin doonin ilaa iyo ay gacanta kaga dhigayaan magaaloyinkawaaeyn ee sooxiga dhanka deegaanka soomaalida xitaa waxaa kujirta magaalada caasimada ah degaankaasi ee mtagno xaalka magaalada lascaanood awaxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in haatan uu dhinaca kale isu gediyey islamarkaana odayaashii dhaqanka iyo weliba ciidamadii sc khaatumo uu soo fosaaray niyajeb iyo weliba in aanay ku qanacsanayn qaabka ay haatan dowlada federaalkee soomaaliya iyo dowladaha kale ee dariska la ah sida etoobiya oo kale in aanay ku qanacsaneyn qaabkaah ay wax u wadaan iyo weliba sida ay xaaladda u wajahayaan arrintaasi oanay ka filin islamarkaana markii hore ay filayeen in soomaaliyana ay taageeri doonto islamarkaana dowlada federaalk ee soomaaliya maadaama ay sheegeen in ay doonayaan inay noqdaan maamul ka tirsan dowlada federaalk ee somaaliya waxay filayeen in cidda ugu horreysa ee garabsiin doonta isla markaana midnimada ay raadinayaan ku garab siin doonta inay noqon doonto dowlada federaalka ee soomaaliya balse taasi mid ka duwanay qaadatay dowlada federaalka waxaana ay u muuqata xilligan inay u jerjeersatay ama ay dhankaas iyo somalilan u leexatay iyadoo dowlada etiobiya lafteedu ay qaadatay go-aankaasi la mid ah oo ay ku taageerayso xukuumadda somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi waxaanala sheegay in dowlada federaalka ee soomaaliya iyo weliba dowlada kale ee federaalka iyaduna ah ee dowlada etoobiya inay labadooduba qaateen in ay garab siiyaan ciidamada somalilan sidii ay magaaladaasi mar kale dib ugu laaban lahaayeen haddaba waxaa soo baxaya xogaan la hubin oo sheegaya in odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka gobolka sool ay qaateen go-aano cusub kuwaasi oo laga yaabo inay xaalada dagaalka magaaladaasi wax ka bedelaan waxaana qaar kamid odayaasha la sheegay inay haatan doonayaan inay wadahadal la furaan xukuumadda somalilan oo laga wadahadlo xaalka iyo weliba sidii lagu dhammayn lahaa xiisada kataagan magaaladaasi laas canod lama oga in odayaasha dhaqanku ay ka tanaasuli doonaan go-aankoodii hore ee ahaaeen ciidamada somalilan guud ahaanba laga saaro gobolka sool iyo labada gobol ee kale ee cyn iyo weliba sidoo kale gobolka sanaag haddana <muchas> waxa ay odayaasha dhaqanku haatan xogahaasi hoose ee aan weli soo shacbixinay sheegayaan in laga yaabo in odayaasha dhaqanku ay wadahadalkaasi la furaan xukuumadda somalilan maadaama cid kasta oo odayaasha dhaqanka weerareysa ama dhaliilaysa lagu dhaliilayo inay diideen inay gogul nabadeed ay tagaan oo halkaasi lagu wadahadlo doodooduna ay halkaasi ka dhiibtaan balse ay doorbideen in dhalinyarada halkaasi joogta ay dhammaadaan oo dagaalkaasi uu sii socdo dadkii magaalada laascaanoodna ay qax iyo barakaac iyo balambal ku jiraan oo duleedka magaaladaasi laascaanood ay daadsan yihiin xilii bishii barakaysneed ee ramadaan lagu jiro odayaasha dhaqankuna ay iska tageen magaalada garawe halkaasina guriyo waaweynay ka degan yihiin oo iyagu aanay gadhaabahaynin arintaasi ayaa lagu dhaliilay odayaasha dhaqanka gobolka sool in xaalada ay u muuqato in ay ka seexdeen oo ay isku daayeen ah ee meelaha kala duwan ka yimid islamarkaana danaha gaarkaa ku qaba dagaaladaas soconaya halka somalilan lafteedu ay dhibaatooyin ku haysa magaaladaasi lascanood oo markasta la sheegaya in hub culus lagu garaacayo labada dhinacba mas-uuliya darro ayay qaateen inkasta somalilan ay sheegtay in iyadu mar walba ay diyaar u tahay wadahadal iyo heshiis in la gaadho cid kasta oo gogal nabadeed fiirsana ayau diyaar u tahay dhankeeda inay tagto islamarkaana halkaasi ay kula xaajooto akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto wuu taniya kulanti dambe nabadgeliy